الله عليكم كلنتي وانا اكسان خيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دوادا موقالكن وحان كويغي دونا وركي وقودن بي دوني دو كبادا عاكتا سوغا كريب سيغا كل ما دي اللي عياري ريال مدريد ناديو كبادا عاكتا يوفنتوس نمان سيتي ولي بحيتا دمانو مراكلي وان كويغي دوني لكن تشلسي ينكو بلا بدونا هديات كو عصبتا داودة فلن سبسكرايب سارو سي شارك غري صاحبتنا لو داقا دمانتي بلايق نقولي رقريا marka la eego nadiyo kubada cagta ee Blues Chelsea waa markaasii maamulkeedu isbedelay ama marka isbedel degdeg ah ayaa lagu sameeyay sadugeedeen saacadii la soo dhaafay waxaa jiray warar kala duwan oo ku saabsan nadigan in markaasii shaqada uu ka tagi doono ninka Roman Abramovich ama xitaa laga iibin doono heer baarlamaanka iyagu ay codsadeen hadaba waxa la yahay Roman Abramovich hadda shaqadii waa ka tagay macnaha waxa uu ku wareejiyay hay'adda khayriga ee Chelsea Foundation shaqada naadiga ayaa wadi doonta isla markaana shaqada ayuu ka tagay naadigu miyuu iibiyay macnaha ma iibinin naadiga milkiyadda isaga iyo gacantiisa ku sii jiraysa laakiin shaqada maamulka wixii hadda inta ka dambeeya macnaha suuqii waxay naadiga markaas ay doonayso waxaasoo dhanba hay'adda khayriga naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayay hoos iman doontaa wuxuu isagu markaa baahiyay bayaan qoraal dheer isla markaana wuxuu sheegay 20kii sano ee la soo dhaafay juhdi adag inuu bixinayo isla markaana hadafkiisu ahaa in naadiga inay guuleysto oo shaqadeeduna ay farxaan sidaas daraad wuxuu yiri haddana waa u heelanahay laakiin duruufta lagu jiro awoodeed haatan wixii ka dambe wixii maamula waxay hoos iman doonaan hay'adda khayriga naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea macnaha wararka qaar waxay tilmaamayaan tani inay bilow u tahay in naadiga ninkan suuqa u dhigi karo isla markaana uu iibin karo warar kale waxay leeyihiin naadiga waa suurtagal in markaasi isbedel degdeg ah uu ku yimaado laakiin hadda waxa la yahay milkiyadda gacantiisa ay ku sii jirtaa laakiin maamulka gacantiisa uu ka bixiyay isla markaana uu wareejiyay isaga ayaana si rasmi ah marka warkaasi qoraal lagu soo saaray taa ayaana markaasi warka ugu weyn caawal hadalayo aadna markaasi loo tilmaamayo ay tahay marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid ayaan aagi doonaa isla markaana sharixi doonaa marka la eego naadiga kubadda cagta Real Madrid way ciyaartay kulan adag sida kelmaddu macna u leedahay anagu maan filayn Real Madrid ayaa ciyaareysa laakiin hadana inay ciyaareyso waan ogeyn laakiin marka ma filaynin shaxdadeeda ku ciyaareyso sababtoo ah kulamada adag ee naadiga iyo waliba xitaa duruufaha ay ku jirto laakiin naadiga kubadda cagta Real Madrid shaxdadeeda adag bay iyadu markaasi keensatay waliba line-up-ka laakiin dadka qaar waxay tilmaamayaan isbeddel lagu sameyn doono xitaa marka xiddigaha qaar Janis la siin doono ciyaari doonaan Marco Asensio, Karim Benzema, Vinicius macnaha Cruz, Casemiro, Modric wax isbeddel ma jiro macnaha nadiga kubadda cagta Real Madrid qaybta hore ciyaarteedu waxay ahayd mid degan laakiin haddana nadiga waxaa lagu amaanayaa shaqo adag inay qabsatay marka la eego sababtoo ah shaqada adag waxay ku guuleysatay nadigu iyadoo marka aan ciyaar weyn ciyaarin qaybtii hore gaar ahaan nadigu ay ahayd mid markaasi firfircooni badan oo diyaarinteedu kubaddu ay ahayd mid aad u hooseysa isla markaana dabcan waxyaabo badan iyadoo aysan ka samayn ayay ku guuleysatay in iyagu gool ay keenaan qaybtii dambe taasoo ka caawisay kooxda kubadda cagta Real Madrid in iyagu marka in natiijada masaxadooda ay ka dhigaan marka la eego laba shuudu taarigeed baa soo martay qaybtii hore marka la eego waa 13 shuud bay heleen ama markaasi fursadood inkastoo fursadaha aysan ahayn qaarkood kuwa la dhigi karayo ma fursad aad u weynaa laakiin haddana Madrid waxaa lagu amaanayaa qaybtii dambe inay ka faa'iidaysteen xiddiga Vinicius Junior baa caawiyey Abu Ibrahim Karim Benzema baa dhaliyey macnaha tani waxay ka caawin doontaa waqtiyada soo aadan in horyaalka ay sii dheereystaan macnaha hadafkoodu wuxuu yahay kulamada kale duruuf kastoo jirta kulamada kale iyagoo soo aadan Champions League uu dhiman yahay waxaasoo dhanba way jiraan laakiin marka laga hadlayo iyagu waxay ka fiirinayaan nadiga kubadda cagta ee Real Madridna ay ka eegaysaa hadafkeeduna uu yahay sidii iyagu marka aysan horyaalku u seegi lahayn dabcan horyaalku way sii dheereysanaysaa waxay u geyn nadiga kubadda cagta Sevilla farqiga 9 dhibic marka aynu tagi karay kulanka soo aadan haddii ay kufaan maadaama kulankii ugu dambeeyey nadiga Sevilla iyagu barbara ay galeen sidoo kale way sii dheereysanayaan taasoo ka caawinaysa 6 dhibic iyagu hadda inay tagaan 9 dhibic oo farqi bay hadda ku haystaan kulan baa u baaqaya kooxda kubadda cagta ee Sevilla haddii ay soo adkaatana waanu arki doonaa nadiga kubadda cagta ee Man City ayaan eegi doonaa isla markaana sharixi doonaa Man City Everton bay la ciyaareysaa nadiga kubadda cagta Liverpool iyo qayladeedu iyo buuqeedu iyo weliba xitaa kadaba hardankeedu iyo orodkeeduba saameyn buu ku yeeshay sida kelmaddu macna u leedahay aad bayna u dhibaatootay nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City dabcan de tartanka marka laga qaylinayo marka laga daba ordayo buuq fara badan kugu furan yahay waad baqaysaa oo baqdinta way ka muuqatay marka la eego kooxda kubadda cagta ee City gaar ahaan qaybtii hore City-dii hore maan arag kubaddii ciyaari jirtay maan arag dabcan nadiga kubadda cagta City way ku nasiib badnayd qaybtii hore inaan gool laga dhalin sababtoo ah ciyaar cajiib ay soo bandhigtay nadiga kubadda cagta ee Everton
marka la eego nadiyo kubadda cagta ee Everton 4-3 xal bay iyagu ku soo galeen isla markaana Abdullah Dukuri Alan iyo waliba Nicky Van de Beek ah oo ciyaar cajiib iyo ciyaare saddexdu qad ka dhaxay ee kooxda kubadda cagta ee Man City iyagu waa milkiyeen isla markaana way qalqalgeliyeen iyagoona ku qasbay naadigan markaasi in kubadaha markaasi ay ka dhigaan kuwa markaasi aan degdegsiyo ma jirin midkood waxay kala dagaalantay kooxda kubadda cagta Everton City masaxooyinka sababtoo ah ma aysan sameynin kooxda fursado xaqiiqi ah qaybtii hore dhanba iyagu City aad ogtiina isla markaana kubadda qabsanaya cadaadin iyo chance-ku u diiday waxaa laga keenay biskiliya inay kubadda haystaan laakiin bartamaha garoonka inaysan qatarta ama kubaddu aysan ku haysan meelaha qatarta sida markaasi boxiska ama geesihiisa ama xitaa marka la eego iyagoo masaxooyinka aad ugala dagaalamay gaar ahaan xidigaha marka cajiibka ee marka Coleman, Holgate iyo waliba xidigihii kale ee kooxda kubadda cagta Everton dabcan lambad qaab qurux badan buu u soo diyaariyay qaybtii hore waana wixii ay ku dhibaatoodeen kooxda kubadda cagta Man City dabcan kooxdu ma aysan helin chance-yadii heli jirtay ma aysan abuurin fursadaheedii waxaad aragtay markaasi in qadkeedu u dhexay uu ahaa mid aad u culusaa isla markaana xidigaha garbaha ay ku dhibaatoodeen in cumqiga ama gudaha ay soo galaan xitaa garbaha marka la eego ma jirin fursado xaqiiqi ah iyagu ay ka sameeyeen laba iyo hal ayaa dhihi karaysaa mooyaane wax kale ma jiro kubaddii markaa shuudka ee banaanka uu ka tuuray De Bruyne ayaa qaybtii hore ahayd wixii ugu weynaa ee kooxda kubadda cagta Man City iyadoo ay ka sameysay qaybtii dambe halkeeda bay kasii waday ku dhibaatoonaysa nooca ritmiga ciyaarta waa isbedelay ama qaabka ciyaarta ay ku waday tayadu way soo wanaagtay sanadka qaybtii dambe waxaad aragtay markaasi in isbedelo uu sameeyay macallinka sidoo kale waxaad arkaysaan in kooxda kubaddeedu inta badan gacanta ay ku haysay gaar ahaan qaybtii dambe iyagu awooday in meelaha halista markan kubaddu inay ku haystaan isla markaan ay ku wareejiyaan waxaad arkaysaan Foden waxaad arkaysaan Sterling oo dhaqaaqaya Gundogan De Bruyne Bernardo way qalqalgeliyeen iyadoo qasabtay marka Everton gadaal inay u noqoto inkastoo counter-attack ay isku dayeen laakiin haddana City way xakameynaysay dabcan goolka ayaa yimid goolku wuxuu ahaa mid markaasi qalad difaaca ka dhacay oo weliba ilaalinta la xiriirtay waa u taabtay xidiga markaasi ka mid ah xidigaha difaacida waxaa ka dambeeyay xidiga Foden oo dhaqaaqay isla markaana ka dhaliyay goolkaas wuxuu ahaa mid cajiiba arrinta buuqa ka dhalisay waxay ahayd kadib markii rigoore laga diiday kooxda kubadda cagta ee Everton sababtoo Rodrigo ayaa kubad halkan ku taabtay isla markaana la doontay weliba xitaa taasoo VAR loo eegay weliba la diiday dabcan Premier League uma garan karaysa qaabka loo xisaabiyo sababta loo eego waxyaaba badan oo qalad ah iyad arkaysaa inay sax laga dhigayo waxyaaba badan oo saxana waxaad arkaysaa in markaa qalad laga dhigayo ilaa hadda lama garanayo sababta marka taa ka dambeysa nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi marka Man City 3 dhibic oo qaali ah Liverpool caawa bursatay waa ceyrsatay waxa waaye aad bay markaasi u sagatay kooxda kubadda cagta Man City banigeedu ma qaybtii dambe ayuu wanaagsanaada qaybtii hore sidii la rabay ma ahayn wuuna ku dhibaatooda runtii qaabka Frank Lampard isagu ciyaarta usoo diyaariyana unbelievable bay ahayd wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta gaar ahaan suuqa kala iibsiga baan eegi doonaa isla markaana waxyaabo badan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid baryahanba waxay raadinaysay xidig dambeed midiga dabcan maamulku way fariisteen waxay ka hadlayeen dambeedka marka lagu bedeli karayo Carvajal gaar ahaan mustawiyihiisii ugu dambeeyay oo aan kooxda cajibnin aad buuna markaa isagu liitay waxa keenay markaas haddii inay u tagto kooxda kubadda cagta Viola ay soo ceshato wiilkaasi Odrizola Odrizola mustawi wanaagsan bay isagu soo bandhigaya shabakada as aad bay u amaneysaa nadiga malaki marka bedelkeeda ma doonayso xidig kale inay raadiso dambeeda waxay doonan doonaa markaasi xidigaasi Odrizola ay ku bedelan doonaan baa leeyahay sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan ima nadiga kubadda cagta Juventus waxa leeyahay wiilka caanka ay Lodi ay doonayaan iyaguna soo qaataan Lodi Manchester United buu inta qabsaday waa waalaya hadduu yiri meel buu saaray waxaa leeyahay kan Roberto Carlos Bason marka garoonka markaasi ku soo noqday oo kabiis soo qaatay cajiib buu isagu ninka markaasi Lodian adiga Juventus baa xiiseynaysa marka Atletico buu ka tirsan waa dambeedka midiga Manchester United waalaya kulankii Atletico marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxaa leeyahay waxay doonanaysaa laacibka N'Golo Kante N'Golo Kante waa mid ka mid ah xidigii ugu cajiibsanaa ee soo maray kubadda marka lagu Ingiriiska qadka dhexe unbelievable buu isagu ku ahaa nadiga Chelsea ayaa ku calaf qaaday oo nasiibka markaa ka faa'iidaystay waydii quruxda badnaa isagu lahaa waxaa laga hadlayaa 4 kulan ee ugu dambeeyay Champions League knockout-ka isagu ciyaaray isaga ayaa man of the match-ka waa dareemi kartaa markaa qiimaha iyo tayada uu leeyahay wiilkan cajiibka ah adiga PSG markaa way daneeyneysaa ima nadiga kubadda cagta Galatasaray waxa la socotaa baa leeyahay James Rodriguez Mr. Kabsa ninka markaasi daliiqaya Briska iyo markaasi neefka ariga ku dhex saaran iyo waa nin joogsanaya maaha waxaa la yiri dufinta iska ilaalinayo ballaaranayn ninkaa ma joogsanayo laakiin waa nin markaasi cajiiba la leeyahay nadiga kubadda cagta ee Galatasaray hadda waxay doonaysaa wiilka inay geyso waddanka Turkiga bedelkeeda magaalada Doha
waddanka qatar al rayyan waa isaga tagi karaa kadib markii Laurent Blanc uu ka tagay tababarnimada kooxda kubadda cagta ee marka rayyan nadii kubadda cagta Liverpool waxay daneysaa inay soo qaadato wiilka la yiraahdo Darwin Nunez waa wiil cajiib marka ay timaado ninka unbelievable-ka sida kelmaddu macno u leedahay nadii kubadda cagta Liverpool aad bay u daneynaysaa waa la tilmaamayaa laacibkaas wareeska cusub baa la yiraahdaa ee markaas reer Uruguay marka waan arki doonaa wiilka aad bay u daneynaysaa Liverpool Darwin Nunez baa la yiraahdaa waan arki doonaa warkii ugu dambeeyay wuxuu sheegay 22 jirka looga gacanaatinayo garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool Anfield wasaami Manchester United iyo kuwa kalena way daneynayaan ama Manchester United lafsadoodu waxay xiiseynayaan Paulo Dybala baa leeyahay in ay soo qaataa wiilkan isla markaana safkooda ay keenaan nadii kubadda cagta ee marka City iyo Liverpool kuwa kale baa daneynaya Paulo shiskiisu waa dhacaya si xor ah laakiin mas'alada uu ninkan markaasi ay dhibaato ku noqon doonto nadii waxa kamid ah ninka mushaarad waa libu doonaya wakiilkiisu wuxuu doon marka mid kamid ah kuugu madax adag marka ay timaado dhaqaalaha marka waan arki doonaa nadii kubadda cagta ee marka Chelsea Dembele bay wiil daneynaysa priority bay siinaysaa baa leeyahay ninkii Dembele ahaa waliba Gnabry baa lagu sheegay markay isba barnaytay Gnabry iyo waliba Dembele Dembele baa la qaadan karay Laporte baa irnika war Mbappe kana la qaadanaya buli maxuu yahay Mbappe waana saxo moqtay Barcelona markay isku qiimeysay 2017kii waxa la yiri qaadanaysa Mbappe bay qaatay waxay qaateen Mbappe iyo waliba kan mama anaga Dembele baa qaadanayna waliba 100 milyan baa loo ogolaa Mbappe markaan waxay yiraahdeen kama qaadanayna waan arki doonaa markaas tii ku dhacdo aad aragtay markaa nadii kubadda cagta ee Barcelona dhibaato adag baa haysta baa leeyahay marka la eego go'aaminta heshiiska Haaland sababtoo Madrid baa ku jirta si xoogan waliba hadii Madrid ay ka maaro weyso baa leeyahay xilareedka dambe isugu ka diido waxa dhici karta labada xidigba hadda inay soo qaataan Mbappe iyo waliba Erling Haaland magaalada Madrid iyagu ay soo wada aadaan marka waxa la leeyahay nadii kubadda cagta Barcelona waxay la kulantay ninkii marka Minoriola Musrawi iyo waliba Haaland bay doonayaan inay go'aamiyaan sida The Telegraph ee waddanka Holland ay ku warramayso marka la eego nadii kubadda cagta Real Madrid waxa la leeyahay wiilka markaasi Carvajal bay sii haysan doonaan isla markaana dameedyo badan ba hadda Arnold oo kale waa la tilmaamayaa inay doonanayaan isla markaana safkooda ay keeni doonaan Arnold waa mid ka mid ah xidigaha macquulka isla markaana la sheegayo laakiin wararka waxay tilmaamayaan Odrizola inay soo ceshan doonaan Arnold haday helaan sheekadu waa sheeko kale Arnold laacib markaasi laacib mid ka mid ah laacibinta ugu fiican baa laga hadlayaa ee marka dambeedka midig taariikhda marka Premier League dabcan wiil cajiib ah marka la eego Tammy Abraham nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Chelsea ayaa suuragal ah in safkadu ku soo noqdo baa leeyahay sida wararkii ugu dambeeyay ayagu tilmaamayaan Tammy waa mid ka mid ah xidigaha macquulka ah ee nadiga kubadda cagta ee Chelsea u soo ciyaaray laakiin haatan wuxuu joogaa kooxda kubadda cagta ee Roma kuma faraxsana baa leeyahay Jose laakiin gool macquul buu isagu dhaliyay koor buu isagu gaaray nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxa leeyahay markaa Abraham keedu inuu u soo noqdo baa suuragal ah waqti iyadoo derbiyada madaxa ay ku garaacayso weeraryahan la'aan ba hayso Romelio halkii marka la keenay markalo ayuu ka fuuntoobay fuunto buu ka noqday weeriyahan kastoo loo keenay Chelsea muxuu ugu fuunto uga noqdaa waa bayaab 9/11/15/15 warar baa haysta markaa aad ma sadex xubinta suuqii wali faranqaynti kale waa naga intaas salaamullaahi